wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag ayaa maanta ardayda dugsiyada magaalada Argabo iyo guud ahaanba dugsiyada kale ee gobolka Sanaag ka bilowday barnaamij ku aadan wacyigelinta ka hortagga halista cudurka coronavirus oo muddooyinka dambe la sheegay inuu ku sii fidayo una sii gudbayo meelo badan oo ka mid ah wadamada caalamka. gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shiire Maxamed oo kaashanaya maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada kala duwan ee magaalada Argabo oo subaxnimadii hore ee saaka ardayda kula hadlayay dugsiyadooda ayaa halkaas ardayda wuxuu uga soo jeediyay khudbado ku wajahan wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus. waxa maanta aynu bilaabaynaa inaynu hirgelinno fariin inooga timi wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska أحمد محمد ديري أحمد تورنو أسو كو آدن وعيقلين تاين نسكا وعيقلين إنو حنوك اللي يرادو إلهي إنو مكينوه كورونا فايروس إذنكو وحاتهين أرضي وليبا أما اللوادي أرضي بقوس بي كيمادين وحونا يككوبيهين أمدو وحي ككوباتي واقويسس وحي هالكا اللي يدكفرو inay idin qoysaskii kula noqotaan oo wax u sheegtaan oo wacyi gelisaan waxa loo baahan yahay sida fariintu inagu soo gaarsiiyay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inaynu ahaano feejignaano oo feejignaanteenu waa maxay waa inaynu samaynaa faraxal joogto ah oo biyo iyo saabuuna taa waxa ku xiga hadiiba hindhiso iyo qufac kugu yimaado waa inaanad si magaranaysaa sida doontida aanad u hindhisid oo qufcina waa inaad asturtaa waa inaad ama masar ama soft afka iyo gacanta saartaa. isagoo sidoo kalena ardayda halkaasi uga gudbiyay fariin ka timi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Torno oo ku saabsan sidii dugsiyada waxbarashada Somaliland looga dhaqan gelin lahaa heesta calanka Somaliland. waxay noo raaca oo fariinta inoogu jira in la joogteeyo heestii calanka jamhuuriyadda Somaliland in la qaado aroor walba daabuurka laga qaado taas oo ah inaynu calankeenna iyo ciideenna iyo dhulkeenna iyo jamhuuriyaddeena Somaliland inaynu jacayl aynu u